kooxa ku hubaysan bistoolada ayaa xalay gudaha magaalada Kismaayo ee caasimad meelgaarka waa maamulka Jubbaland ku dilay dhaqtar aan ka ahaa halkaas waxaana ka soo baxay faahfaahin dheeraad ah goobjoogayaal ayaa ku waramay in dhaqtarka la toogtay xilli uu ku jiray xarun caafimaad oo ku lahaa xaafadda Fiya afmadow ee magaalada Kismaayo isagoona u geeriyooday rasaas dhowr ah oo lagu dhuftay marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Victor Yusuf Ahmed Yusuf yare isla markaana si weyn waxaa looga yaqaanay gudaha caasimadda ku meelgaarka oo ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo isagoona daweyn jiray caruurta iyo dadka kale ee arrimaha caafimaadka ugu taga isaga ragii hubaysnaa ee falkaasi geystay ayaa si degdeg ah goobta uga baxsaday iyadoona daqiiqado kadib ay goobta ka tageen ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Jubbaland oo qaaday meedka Yuusuf yare lama oga sababta rasmiga ah ee loo dilay Dr. Yuusuf Ahmed Hayeshe dilkiisa waxa uu ka mid noqonayaa dilal horey uga dhacay magaalada Kismaayo iyadoona aysan jirin wali wax wara oo ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan falkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo.